nebi muuse iyo nebi khadar calayhi salaam way baxeen waxayna koreen doon markii ay doontii raaceen ayuu yuushac ku noqday qoomkiisii ayagoo aan wax lacaga bixin doontii ayago oo saaran ayay arkien qolay afka ku qaadanaysa biyaha badda dhexdeeda markaasuu nebi khadar calayhi salaam ku yidhi muuse ma ujeed a qoolayda afka biyaha ku qaadanaysaa maxay ka dhigan tahay biyaha badda nebi muuse calayhi salaam waxa uu yidhi waxba waxba kama dhimaso biyaha badda markaasuu nebi khadar calayhi salaam dhahay muuse oo cilmigaaga so iyo kayga waxay u dhigmaan biyaha biyaha ay qowllaydu qaaday cilmiga ilaahayna waa sida badda oo kale siday doontii u soconaysay ayuu nebi khadar calayhisalaam ruujiyey mid ka mid ah looxyadii doonta nebi muuse calayhisalaam waa uu yaabay oo waa uu sahayn kari waayey kadibna waxa uu yidhi maxaad u daloolinaysaa doonta ma waxaad rabtaa inay dadku ay ku qarqoomaan oo ay masaakiintu halkaa ay ku dhintaan nebi khadar calayhisalaam waxa uu ku yidhi miyaanaan kugu dhihin adigu ma karaysid inaad samito nebi muuse calayhisalaam waxa uu yidhi hayy qabannin waxaan hilmaamay ka dib <caddim> waa ay baxeen waxayna la kulmeen wiil yar markaasuu nebi khadar calayhisalaam dilay wiilkii waxayna arrintii ku noqotay nebi muuse calayhisalaam layaab waannu ishayn kari waayey oo uu dhahay khadaruma waxaad dishay naf beri ah oo aan naf dilin waxaad la timi shay liinkiray nebi khadar waxuu ku yidhi muuse miyaanan kugu dhihin aduu ma karaysid inaad raacdo nebi muuse calayhisalaam waxu uu dhahay mar dambe haddaan ku weyddiiyo su'aal hayla saaxiibin waxaad gaadhay garawshiyihii xaggayga ahaa haddana way baxeen muuse iyo nebi khadar calayhisalaam waxayna gaadheen magaalo dad xun ay deggan yihiin ka dibna waxay weyddiisteen dadkii inay cunto siiyaan wayna diideen inay martigeliyaan ka dibna waxaay heleen derbi soo dumaya markaasuu <muchas> nebi khadar calayhisalaam habeenkii oo dhan dhisayay si uu u joojiyo derbiga soo dumaya nebi muuse calayhisalaam waa uuu yaabay waxaana uu dhahay maxaa kugu kalifay inaad derbi dhisto sidoo kale magaaladan inamay martigelin ema waxaad derbi dhiska ka yeelanaysaa ama aad ka qaadanaysaa mushahar <muchas> nebi khadar <muchas> calayhisalaam waxa uu dhahay kani waa kala teggii dhexdeenna waxaana kaaga warrami fasiraaddii wixii aanad karin inaad ku samirto nebi khadar calayhisalaam waxa uu gudagalay inuu fasiro dhacdooyinkii layaabka lahaa ee uu arkay nebi muuse calayhisalaam nebi khadar waxa uu yidhi doontii waxaa lahaa dad masaakiin ah oo ku shaqaysta kalluumaysiga badda waxaana doonayay inaan ceebeeyo doonta sababtoo ah waxaa ka hor imanayay boqor daalim ah oo qaata doon kasta oo fiyow markaa haddii uu arko daloolka iyo dhaawac addoonta waa uu iskaga tegayaa dadka masaakiinta ahna way samaysanayaan ee doloolkaasi muusan ahayn mid dhibaya wuxuuna ahaa khayr wiilkii waxa uu lahaa laba waalid oo muuminiin ah waxaana ka cabsaday inuu ku xadgudbo ma ku weynaado kana gaaloobo sidaa awgeed waxaan doonayay in ilaahay weyni uu u beddelo wiil baari ah oo ka khayr badan wiilka hore ilaahay ayaa gartay in wiilkani noqdo wiil xun marka u weynaado sidaa aawadeedna ayaan u dilay oo isaguna wiilkaasina u badbaaday islamarkaana jannada u galay waalidkiisna ilaahay ugu beddelay mid isaga ka khayroon derbigii waxaa lahaa laba wiil ogoona wuxuuna ahaa aabbahood mid suuban oo wanaagsan derbiga hoostiisa waxaa yaallay kinsi ama dahab ay labada wiil lahaayeen markaasuu ilaahay doonayay in wiilashuu qaangaadhaan dabadeedna ay la baxaan kensiga aabbahood sidaa aawadeed ayaan u dhisay derbiga sababtoo ah haddii uu soo dhaco derbigu waxaa kinsiga la baxaya dadka xunxunn ee magaaladan deggan taasina waa fasirkii wixii aad karin weyday inaad ku samirto waxaanay ahayd wax ka yimi xagga ilaahay e, haddaba intaa ayaannu ku soo gabagabaynaynaa qaybtii labaad ee ku saabsanayd وحاولوا يشاركنا نحن في خبر نبي موسى عليه السلام